السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمة يقدر أنتم مدنو ميلكستو أرضا فهدون ذكا جوكتان صبح وناكسن قلب وناكسن إيهابي وناكسن وحكستو أيدين طايبة وناكسن وحان ربامان تينان إذ لو داقو وحاد مغلق شرتين قف كان حبار قبها مصامدة أيار لقصو حبار رنتي وحان ربعها وإنان إذ لو داقو سدح كليب وكوكوبان runti waa saddex video ama waa saddex muqaal oo culimo ah seen ogsoonahay culimada Soomaaliyeed qaybiheeda kala duwan marka laga reebo dhowr culimo oo gaar ah oo ay ka mid yihiin ay ugu horeeyaan labadan sheekh ay halkan saaran sawiradoodu saaran yihiin ama idinka muuqda runti intii kale culimadii kale waxay ka hadleen dulmiga lagu hayo gobolka Sool ama magaalada Lascaanood ee uu ku hayo horgalka weyn ee milishiyadka la magacaabay Soomaaliland wa Muusabiixiye runtii hadaba waxaan rabaa culimadu qeyla dheer geed dheer iyo geed gaaban ay u fuuleen in ay ka hortagaan dulmigaas uu wado Muusabiixi hase ahaatee waxa cajiib ah in sheekh kamida uu ugu yeeray in sheekh Mustafa uu hawsha soo guda galo maadaama Muusabiixi hore u sheegay ninka kaliya ee qaban kara inuu yahay sheekh Mustafa Haaji Ismaaciil hase ahaatee sheekhani waxa uu sheegay sababta uu ilaa iyo hadda uu uga aaminsan yahay sheekh Mustafa hadaba ma rabo inaan ku sii dheeraado intii aan u guda gelin waxaan idinku codsanayaa subscribe-na soo dhe lana sii wadaaga saaxiibada qaaliga like share iyo comment hadii aad horay noo joogtayna waan kaaga mahadcelinaynaa dhinaca Facebook-na follow-na soo dhe like to waa dhiirigelin wixii talo tusaalana comment-ka hoose ayaad nagu reebi kartaa hadaba muuqaalka ugu horeeya ku soo dhawaad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله يوم ميلا جوكتان بوايد السلامي وحن ربا دور فريموت إن أنترو فرينتا ورئيسا وحن ربا إن أدر مدحوينها سومالي لان مصبيحي إيه وحن دقيست مدحويني هادا كهور سند كيهور الشركة أنصار السنة أي كوقباتي مقالة هرقيسة علمادو مركي أي كوقابلين أو تقصريغا مدحتو يدا كسور دويسي أديغو شيغيا إني كوقبان كران علمادا سومالي دو gaarahaana waliba magac dhabay sheekh Mustafa iyo sheekh Xasan Cabdi Salaam ee sida aan xusuusto hadii runta la idin sheego nabada tiirka koobaad waa culimada Mustafa iyo Xasan baa la fadhiyay iyo intooda kale anagu jabhada gaar fadhina ayay nala doon taagnaa qalad og jirtaa kada waa nimanka noogu dhiiran maanta hadii qalad oo wax layga tirsado oo la madaxweynaha abadoodu qalad tahay نمك أن عدة ودين تلباب خير دفتر لي دق واحد يسوي صح تنو يقول لك كلام أقوى نو يقول لك كلام قو أنك يقول أنا مسلين أدرى سنة يو هو حكى هذا يوم ده قرأت مرة كان قال أنا سكوت جدا هاي مرة قال علماء هركس يشوف إيه كوكا ما أنت وحى ربنا إني كوكبتان علماء الصومالية دورن أو شنطة الصومالية أيه وحى كليهين ملح ويني جوج الدجالك adiga ayaa dagaalka joojin kara oo wada ee jooji in la joojiyana waa waajib in diiga islaamka ee qubanaya la joojiyay waa waajib cid ka faa'iideysa ma leh caaqibadiisa adduun iyo aakharana waa cidhib xumo weeyaan waxaan rabaa message-ka labaad inaan u diro culimada Soomaaliyeed oo iyagu qabiil gaarana aan ahayn culimo la yidhaahdo inay soo baxaan oo ka soo safraan meelaha joogan culimada Hargeysa inay soo baxaan culimada Garowe ay soo baxaan culimada Muqdisho soo baxaan kuwa gobolada kala jira soo baxaan cidii soo gaari karta dhan yimaadaan goobta dagaalku ka dhici ee masaakiinta lagu gumaadi ay soo dhex istaagaan cumaamadahooda iyagoo wata halkaana dagaalka ay ku joojiyaan waan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf badan inaan culimo la leenaynin oo loo bareereynin la joojinayo marka culimadu yeyna ku ekaanin ereya inay soo diraan ama ay meel ka hadlaan ficil ha ku daraan hana soo istaagaan goobta dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meelad joogtaanba dadka maanta Lascaanood ku barakacay ee geedaha hoostooda fadhiya gabdhaha isbitaalada gudahoodii daawo la'aan ku hayso
kuwa odayaasha ee duqooshinka meelaha dhex jiifa dadkaasi caawin bay inooga baahan yihiin. Muslimku muslimka kale waa la dareen, waa in la caawiyo loo istaago. Runtii waa daawateen muuqaalka koowaad, runtii waa cajiib weeye. Ma garanaya anigu wax aan ku tilmaamo ninkaas, hase ahaatee waxaa ka daran culimada la joogto ee ka agdhow ee weliba ka aamusan kuna eeganaya dulmiga iyo dhiigga uu daadinayo ninkaas. Haddaba ka labaadna ila daawado wiilka hargeysa ka soo dhaqaaqay ay soo rabo inuu xabad ku ridane wuxuu ku dhimanayo waa dulmi, waana xaram. Taagiga iyo kaarahan iyo biitaymkan iyo dhishiikahan iyo shilkahan iyo dabajeexan isku duuduub ay dad maataa ay dhaqana ay culumo ah ay caruur ah ay haween ah ku duul. Reer Hargeysa nabaddaan iga badatay waad qooqdeen. Maalin walba waxaa Muqdisho ka jiro jid xiran iyo baroor iyo dil iyo kufsiyaa ka jira. Waxaan Allaah nii weydiinayaa reer Sool inuu Ilaahay nii heeliyo inaad adkaataan. Laakiin waxaan rabaa inaan nigu sii tirtirsiiyo idinku haduulina mar walba oo xabadu nigu bilaabata isdifaaca. Horaan u tilmaamay Jeneraal Muuse Biixi Hargeysa nabad qabta inuuna ka tegayni. Maamulka iyo madaxnimada iyo filada dad baa ugu horeeyay. Siilaaya xilka ku wareejiyey khilaafka baahsan ay haraadiyey maaragtay golihii iyo dhaqankii oo qaar maanta ay meereysanayaan ayna imaan karin Hargeysa, kama jirin magaalada Hargeysa. Nin ummadda isku hay kara ay ummadda isku wadi kara maaha Jeneraal Muuse. Araba marka qofka markii lagu soo duulo inuu gacmaha laabto Islaamku waa diidi. Islaamku wuxuu ogol yahay inaad isdifaacdo, inaadan gacmaha laaban, inaad lagu duulaysan. Haddii ciidamadaas mataqaana maaragtay la geliyo, waxaan hubaa inay berbero mataqaana maaragtay qabsan karaan, inay Hargeysa qaban karaan, inay Burca qaban karaan, in mataqaana dekedda berbera lacagta ka soo xaroota xamar lagu soo xarayn karo. Taasaan aaminsanahay anigu. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu muxuu ahaa calankaas buluugga ah ee Soomaaliyeed oo u dhaartay dadka ku hoos nool inuu muxuu difaaco asxaanood iyo goojcada iyo hadii Ilaahay uu roon yahay in mataqaana maaragtay mushaakil ka socdo. Muuse Biixina waan maqlayay inuu diiday mataqaana wada hadal iyo waanwaan. Marka hadda waxaan maqlayay in madaxweynuhu uu gogol u dhigay garaadyada asxaanood halkaas mataqaana maaragtay iyadana maaragtay waxaan isleeyahay haddii garaadyada iyo madaxweynuhu mataqaana maaragtay isla qaadaan oo muxuu ahaa meeshaas ninkaas la yidhaahdo Muuse Biixi waa la qaban karaa. Waxaa lagu qaban karaa Soomaali mideysan ayaa qaban karta. Wuxuu ka faa'iideysanaya tafaraaruqa ka faa'iideysanaya iyo mataqaana boor buu isku qarinaya. Boor la yidhaahdo erer Soomaali ayuu isku qarinaya. Boorkaas mataqaana maaragtay in maaragtay laga horgufo oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay aragto boorkaas ay horgufto. Runtii saad u jeedaan dhammaan waad dhegaysateen. Runtii intuba waxay ku hadleen wax xaq oo gara oo runa oo diinteena iyo shariicadeennuna inoo sheegtay. Hase ahaatee anigu lamaba yaabani Muuse oo waa nin bilaad macnaha waa nin aan ku soo barbaarin diinta iyo iimaan iyo waa nin aan lahayn. Hase ahaatee isaga anigu lama yaabani, laakiinse waxaan la yaabanahay labadan sheekh ee ilmaadeeradii ah ee dul fadhiya haddana ka aamusan dulmiga uu ku hayo shacabka reer Lascaanood iyo dhiigga uu daadinayo maalin walba iyo shacabka uu duqeynayo. Runtii waxaan idinku codsanayaa inaad sii faafisaan meel fogna gaadhsiisaan si uu u gaadho labadan sheekh ee halkan idinka muuqda. Fadlan waxaan idinku codsanayaa inaad sii shargaraysaan meel fogna gaadhsiisaan si uu u gaadho labadan sheekh ee ilmaadeeradiiya ee ag fadhiya. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan ka codsanaynaa
hanagtiin adoon subscribe noo oran lana si wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala tan inta ku midoono fi amaanillaah.